قشنكو أمن الدرو كينايا وحو كمدي هاي وحيالها أمن الدرو كينايا قفكي مركا الوقبتو أسوى قشن أما اللامك لقاي أما جد عدد لقاي أما ميلا مناسبة هين لقاي وحالو أركا إنو كمدي هاي دادك أمن الدرو كشقيناي باع وحكو جرتقال لأغون إيا باع مينا وكسيدو إيا باع ماركتا وحيالة أمانك قلقال قلينا وكسيدو لامك صور لقاي asagii miya tahay masaw ka duwanta geed yahuudiyada iyo geed yahuudka geedka loo yaqaan magaalada dhexdeeda ee ku yaala qaar goofafka ay ku yaaleen intana amara ayagana ka baxaa du ilaahay yiraahdo shirkan wuxuu daba joogay shir weyn oo 17kii bisha maalintii arbacada madaxweynaha jamhuuriyadda uu shir gudoominayay oo taliska dhexda booliska ka dhacay oo hay'adahan oo dhan ay joogeen marka asagii ayaa maaragtay فعل هان لو بدلا يصير اللوغس الشقي لها حقيقة شغالة لك لقات مركا وحنرجعين إن دتك إن إلا الشقيان قبل كبنادر دجن هي أذها أمانك إيه مامولك إن إلا الشقيان وح على لي وح أمن الدرك هنا ين أو أميرا كبح ضي إن معركة لقد نيرا وحيالها أمن الدرك هنا يا وح كمده دتك isku dayaya ama sameynaya markasta inay soo dhigan laamiga ama jidadka xaafadaha qashinka inay soo dhigan qashinku amni darro keenaya wuxuu kamid yahay waxyaalaha amni darrada keenaya qofkii marka lagu qabto asagoo qashin ama laami dhigaay ama jid cad dhigaay ama meel munaasib ahayn dhigaay waxaa loo arkaa inuu kamid yahay dadka amni darrada ka shaqeynaya marka waxaan leenahay dadku waa inay ka fool jignaadaan waxyaalaha maaragtay aan la aqoon wax ku jira oo jidka ay dhigaayaan wax ka sanal dhex gali karo marka ogow muwaadino hadii adiga intaad qashin soo qaadid jawaan ku jira ama wax kale ha ku jira kartoon ku jira aad laamiga dhigtid ama jid dhigtid in lagu arki karo inaad ka shaqeynayd amni darro inaad ka shaqeynayd maxaa yeelay midka amni darrada ka shaqeynaya bac wax ku jirta aan la aqoon iyo bac miina uu ku sido iy baa maaragta oo waxyaalaha amaanka qalqal gelinaya uu ku sidoo laamiga soo dhigaa asagii miya tahay mise waa ka duwanta sida darteed waxa laga raba inaad ka dheeraatid wax kasto oo keenin kara magaaladana bil xumo u keenin kara amni darran u keenin kara inaad ka dheeraatid geed yahuudiyada iyo geed yahuudka geedka loo yaqaan magaalada dhexdeeda ku yaala qaar goofafka ay ku yaaleen intana amara ayagana ka baxaa du ilaahay yiraahdo waxaa hawshaas maaragtay taabageli doona oo ficil u bedeli doona degmooyinka maamulada degmooyinka iyo hay'adaha la shaqeeya marka waxaan rajaynaynaa inuu insha allah tacaala sanadkan uu noqdo sanadkii hore ka fiican ammaanka uu meel fiican tagi doono maalinba maalinta ka dambeydana caasimada ammaankeeda uu kor u socon doono aad ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxdii kala duwaneed qof kasta heerku raba ha joogay shirkan ka soo qayb gashay waxaana laga rabaa sidii maaragta loo amray inay ficil ay u bedelaan oo ficil ay ka dhigaan shaqadii halkan loo amray aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa in dadkuna ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka intaba iyo maamulka degmooyinkooda waa mahadsan tihiin internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سيهي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كانال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة